السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمان أصحابته وسلامتين ملكستو دنو دافيد أدك جوكتان هل كان نقد داوان إسان ومو تلياني أكاديمي سادولو سعتين وحنا السعودي 10 كيني برشادة أكاونتينكا كبرى لو قد هذا هويو أنا قول ليستون 1 introduction هرداع كسو قادني ليستون 1 كيني وحان كسو قادني قيحتانكي أكاونتين يوحو يهي maanta hadduu allaha wada leh karaale noqdo waxaan gudageli doonaa casharkeenii lesson 2 oo maanta waxaan uga hadli doonaa shanta qeyb ee loo qeybiyo accountingka types of accounting. shantan qeyb haddaad barato waxaan ku ballan qaadayaa inaad accountingka gacantaada ku hayso. waa meelaha ugu dhaqdhaqaaqa badan waana meelaha ugu shaqada badan markii la joogo accountingka. shantan baarti haddaad fahanto micno ahaan iyo waxay kala yihiin iyo formuladooda haddaad fahanto waxaan ku ballan qaadaa inuusan accounting ku dhibi doonin insha allah anagoo mid mid u dul istaagi doono. haddaan bilaabno casharkeena midka koowaad oo ah asad. horta waxaa loo kala qaybiyaa shan baarti. waa number 1 waa asad, number 2 waa liability, number 3 waa owners equity, number 4 waa revenue, number 5 waa expense. anagoona mid mid u qeexi doona iyo mid kasta formuladiisa iyo mid kasta wuxuu ka kooban yahay sheegi doono. haddaan bilaawno midka koowaad oo ah asad. asad saan ognahay waa hantida shirkadda ay leedahay ama kambaniga hantida uu ku shaqeynayo. asadkaasna wuxuu ka koobnaan doonaa 3 category ama 3 qeyb ayuu ka koobnaan doonaa. qaybta koowaad haddaan soo qaadano waa current asad. waa wixii sanad gudihiisa oo lacag cash ku noqon kara. current asadka asigana wuxuu kula leeyahay qeybaha ugu muhiimsan waa 3 baarti. 3daas baarti oo kala ah number 1 waa cash. cashka waa lacagta cadaanka uu haysta kambaniga. lacagtaas cadaanka laba meel ayay taali kartaa. labadaas meel oo kala ah inay lacagtaas qasnadaada kugu jirto ama inay lacagtaas bangi account ku taalo. waa cash adiga mar walba aad haysato oo waxaad rabto ku qabsan karto. lambarka labaad oo ah account receivable oo loo soo gaabay AR. account receivable micnahaan waa deenta adiga ku maqan oo customerkaada uu ka qabo. waxaad rajaynaysaa deentaas inuu sanad gudihiisa kuu soo xarooto. account receivable waa macaamiishaada deenta ku leedahay. lambarka saddexaad oo ah inventory. inventory waa badeecada adiga ku taala dukaankaaga oo iskafaalahaada ku saaran. inventory maxaa tahay adiga? inventory adiga haddaad tahay company dharka gado, inventory-gaadu wuxuu noqonayaa number 1 dharka adiga sarwaalada gado, shaatiyada, kabaha, macamuusyada, go-yada, waxaas waa inventory-ga badeecada aad haysato. haddaad pharmacist tahay, haddaad gado shurubooyin, haddaad gado kaniini, haddaad gado faleembooyin ayaa ku ah inventory badeeco. haddaad tahay qof baqaarle oo raashin gado, bariiska, sokorta, burka, waxaas dhan ayaa ku ah inventory. saddexdaas shay kaashkaas kasoo tag waa haysataa. lambar 2 account receivable iyo inventory waxaa rajaynaysaa sanad gudihiisa inaad badeecadaas iibiso. lacagtan customer kuu jirta inay kuu soo xarooto. waxaa rajaynaysaa sanad gudihiisa inaad cash ku hesho. saanfila waad fahanteen current asset. lambarka labaad aan soo galno oo ah fixed asset oo wuxuu hoos imaanaya asadkii ayaa 3 loo qeybiyaa. fixed asset waa hantida maguurtada oo shirkadda leeyahay. lambar 1 fixed asset-ka maxaa soo hoosgalaya hoos imaanaya? lambarka koowaad waxaa hoos imaanaya equipment. waa qalabka xafiiskaada. maxaa noqonaya kuraastii, miisaskii lagu shaqeynayay iyo iskafaalihi adiga badeecada ku saarneed ayaa ku ah equipment. wax alaale wixii qalab markaas yaalo kambanigaaga ayaa ku ah equipment. lambarka labaad car. haddii shirkadaada ay leedahay gaarigaas waa hanti maguurto ah oo shirkadaada leedahay. haddaad leedahay land dhul haddaad leedahay waa fixed asset-kaada hantida maguurtadu ka mid yahay.
fixed asset kana wuxuu caawinaya current asset ka waana tangible asset waa hanti la taaban karo la arki karo waa tangible lambarka saddexaad aan soo galno asset ka hoos imaanayo lambarka saddexaad wuxuu noqonaa waa intangible asset ka aan la taaban karin asset ka aan la taaban karin maxaa hoos imaanaya asagan waxaa hoos imaanaya copyright xuquuqda uu leeyahay kambanigaaga lambar 2 goodwill sumcadda oo shirkadaada ay leedahay shirkadu walban waxaa lagu qiimeeyaa sumcadda ay suuqa ka leedahay haddaan ku faafaayo goodwill ka tusaale haddaan ku soo qaato shirkadda Nokia haddii la damca shirkadda Nokia in la iibiyo hantideeda baabuurteeda motooradeeda qalabkeeda deenta maqan waxaasna hadda la iibiyo waxa ka weyn sumcadda ay leedahay shirkadda Nokia asset-ka saas ugu baxay asset-ka waxaan dhahay saddex baarta loo qaybiyaa baarta 1 oo ah current asset lambarka labaad oo ah fixed asset lambarka saddexaad oo intangible asset iyo mid walba wixii soo hoos galay aan ku sheegnay halkaas ay ugu baxnay lambarkii koowaad oo ahaa asset-ka wuxuu leeyahay formula ama qaacida loogu shaqeeyo asset-kaaga wuxuu la mid yahay liability-ga oo lagu daray owner's equity-ga liability-ga waa deenta shirkadaada lagu leeyahay owner's equity-na waa dadka meesha maalgeliya haddaan ku soo qaato tusaale aan ku siiyo haddii liability-ga oo shirkadaada lagu leeyahay deenta lagu leeyahay ay dhantahay $3,000 dadka meesha maalgeliya kambanigana owner's equity-gana ay leeyihiin lacag $5,000 haddii labadaas la isku daro maxay noqonaysaa 3,000 waxa ku dartaa 5,000 waa $8,000 $8,000 ayaa ah asset-kaaga formulada lagu helo asset wuxuu la mid yahay liability plus owner's equity haddaan bilaawno number 2 waa liability waa shirkadda deenta lagu leeyahay liability adiga maxaa tahay liability-ga lagu sheegaa waa wax allaala wixii deen lagu leeyahay kambaniga ayaa la yiraahdaa liability haddaan tusaale ku soo qaato xaafadda waxaa ku leedahay dukaan aad ku iibisay raashin dukaanka adiga waxba kuma soo dago waa baxday suuqa waxaad ka leedahay nin adiga macaamila u tahay aad ka adeegataa ninkaasna waxaa la yiraahdaa wholesaler waa qofka asiga alaabta soo degaysa adana ka soo qaadanaysa qofkaas deenta uu kugu leeyahay waxaa la yiraahdaa liability waa shirkadda deenta lagu leeyahay iyo wax allaale wixii deen adu lagu leeyahay kambaniga ayaa la yiraahdaa liability-ga laba loo kala qaybiyaa number 2 waa current liability waa deenta lagu ballamay in la bixiyo sanad gudihiis number 2 waa long term liability waa deenta fog okay long term liability deenta fog maxay tahay haddaan tusaale u soo qaadano kambanigaaga shirkadaada ayaa go'aansatay lacag $5,000 inuu ka soo amaahdo ama ka soo deensado kambaniyada ama bangiyada mid ka mid ah bangiga ayaa u tagtay waxaad tiraahday $5,000 oo deen u baahanahay waxaa kala qorateen contract ayaa kala saxiixateen waxaa ku heshiiseen in lacagtaas aad ku bixiso muddo dhan 5 sano gudahood oo sanadooda aad dhiibto $1,000 taas ayaa la yiraahdaa long term liability okay liability-gu wuxuu leeyahay formula ama qaacida lagu shaqeeyo liability-gaaga wuxuu la mid yahay asset-kii oo laga jaray owner's equity waa hantida shirkadda taale iyo dadka kambaniga iskale lacagta ay maal gashtay marka kala jara ayaa wixii soo har ayaa liability haddaan ku siiyo tusaale haddii asset-kaaga uu la mid yahay $10,000 dadka meesha furtay oo maalgeliyay lacagtooda ay tahay $6,000 markii $10,000 ka jarta $6,000 maxaa ku soo haray $4,000 ku soo haraysa $4,000 ku soo hartay ayaa ah liability deenta adiga kambaniga lagu leeyahay number 2 halkaas ay ugu baxaysna number 2 waxaan ku dhahay liability-ga laba loo kala qaybiyaa waa current liability waa lacagta lagu ballamay in la bixiyo sanad gudihiisa number 2 long term liability waa deenta fog maxay tahay waa lacagta laga amaahaydo ama laga deensado bangiyada
waxaan gudogalaynaa lambarkii saddexaad. lambarkii saddexaad oo ah owners equity. owners equity macnahaan wuxuu noqonayaa waa cidda meesha iska leh ama cidda ra'sumaalka iska leh ee shirkadda maalgelisay. lacagta isku mid ayay noqon karaan ama way kala badnaan karaan. hal qof ayuu noqon karaa, 10 qof ayay noqon karaan. owners equity-ga magac kale uu leeyahay waa shareholders equity. waxaa kaloo la dhihi karaa capital. intaas dhan waa ugu yeeri kartaa. owners equity-ga asaga wuxuu leeyahay formula ama qaacida looga shaqeeyo. qaacidadiisina waxay noqonaysaa owners equity-ga wuxuu la mid yahay total asset-kaaga oo laga jaray total liability. total asset-kaaga haddii uu la mid yahay $20,000, total liability deenta shirkadaad lagu leeyahay ay la mid tahay $5,000, 20 markaa 5 ka jarta wixii ku soo bax ayaa ah owners equity. markii 20,000 laga gooyo 5,000 waxa soo haraya 15,000 kaas kuna ah owners equity. formuladiisa asaga qaabkaas loogu shaqeeyaa. owners equity waxa ku soo koobi kartaa waa cidda meesha fangareysay oo lacagta bixisay company-ga ayaa la yiraahdaa owners equity. waxaan gudogalaynaa akoonka afraad oo ah revenue. revenue waa wax allaale wixii dakhli oo shirkadaada soo galay. dakhligaas ka soo galo goods alaab aad iibisay ama service adeeg aad qabatay. revenue-ga formulada lagu helana waxay tahay revenue oo laga jaray expense. waxa ku soo haray net income wax la yiraahdo. revenue waxa kaloo la oran karaa ama revenue waxa kaloo la dhihi karaa income. waa loo yeeri karaa asna. haddii aan tusaale ku siiyo shirkadaada sanadkan waxay faa'iiday $100,000 ay faa'iiday. markii qarashaadkii salary-gii kiradii gurigii qajajafkii wax walba expense qarashaadkii baxay oo laga jaray. qarashaadkaas guud waxay isku imaadeen lacag $20,000 gaaraysa. 100,000 kun markaa ka goyso $20,000 waxa ku soo haray $80,000. $80,000 ayaa ku ah net income faa'iido. intaas waa asna revenue-gi. waxaan galaynaa akoonka shanaad oo ugu dambeeya. akoonkaas oo ah expense. expense waa qarashaadkii ka baxay company-gaaga. qarashaadkan way ku kala duwanaan karaan kambaniyada, waa siday u kala weyn yihiin. haddii aan tusaale soo qaato qarashaad kala galaya waxaa ka mid ah rent, kirada guriga oo la bixinayo waa expense. salaries employee shaqaalaha mushaarka siinaysa waa expense. waxaa kaloo ka mid ah korontadii aad dhiibayso waa expense. biyaha waa expense. wax walba oo qarashaad aad bixiso oo lacag kaash aad ku bixisay waa expense adiga ka baxay oo jeebkaada ka go'an oo dhow saameyn doono wixii faa'iido iyo markii faa'iido qasaare markii xisaabaad la isku imaa expense-nadaas dhan rufa laga siinaa. kaas ayaa la yiraahdaa expense. halkaas ayaan ku soo koobaynaa casharkeena maanta. fadlan waxaan ka codsanayaa video-gan inaad share tiraahdo aad la wadaagto walaalahaaga. إن شاء الله وحرجينا مقالة كحيسة بدأنا نسوق قدبيو. إن شاء الله فضلا سبسكرايب صار شير ده مقال كان لايك جارسي مقال كان هالسقطة إن جارسية شنبقول لايك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.